السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا جنال كينا وولاش يعني سيستاك وإيدينا وإيدي السلام يا ميرو باجوكتين إيد الأهانتين با ساكو حمودا قراع ير أفوض ما شاء الله. canjeero nin walba way taqaantiin canjeero Somaali insha Allah. muhiimada waxa waaye waxaan karin rabaa suqaar yar oo ka sameynayo chicken kaasna wax saliid kuma shiili dooni wax qudaar kuma dari dooni insha Allah. waa chef hal neef chefkiisa ما شاء الله واسقص علينا ان شاء الله. جيرده ودبايا way socotaa ayada digaagan jarjaranayna kuma daray wax saliid kuma shiilay insha Allah. wax saliid ah kuma shiilay أنا كجوجونا وحوحي روحوقة قوا برور ونسوي برف جديد ونسوي نظيفية قلقي عصبي يحبذنا كسور دقي كي سابتي دقالي وصو جرجرايا سيدا ديرر كان كسو جرجرايا dhammaanteed marka waqtigeena ay naga dhameeyo ma video u dheeraad ka caydistaan insha Allah. canjeeradina nanduwaya iyadana canjeera lagu cunaaya ma sha Allah. kaamirada halkeedii ku celiya كان عنجر جرتان كده ما اسكسو لاونينا بإذن الله الباري. اوكي أصحابتي دقالقة توقد الدنبي انت وقد أصحابتي دقالقة عنجرة دي وان بوغي تحبدي وقد دنبيسي وان سود دميي برتا ان شاء الله. weelka hooskan ku ridinaya baaquliga xaga u socoto waxaan isku darsanaynaa marka chickenkeeni wax spicy badan kuma daray naftirkeeda. waxaan ku darayaa chicken masalagaas iyo wax yar basbaas borderka jiliga basbaaska waxaan ka rabaa borderka jili border iyo kabsar iyo toon isku shiiya insha Allah. iyo hal qaado subag ah laba qaado si fiican u buuxdo waxaan ku daray kabsar iyo toon iyo sanjabiil qoyan isku qeeshiidan adi wax alla waxay haysatid ayaad ku darsanaysaa spicy-ga. waxaa ku daraya hal qaado oo subag lo ah hal qaado oo subag lo ah qaado saliida ka dhigan kartaa batara ka dhigan kartaa okay. wax kale kuma daray hatta cusbo Allah ka dhig wax kale kuma daray waa intaan ka ahaan okay. intaan isku dhex gelinayaa marka sidaas isku dhex geliyo ma aragtaan saliid kale kuma shiilay biyo kuma daray
soo karsanaya insha Allah. hilibka caadiga waa laga fiican yahay mar walba waan sheegaa. gurigeyga boqolkiiba 15 ka isticmaala hilib 75 kale ama kalluun isticmaala ama digaaga isticmaala. okay saana isku dhex geliyay wax yar ilaa 15 daqiiqo camal aan bac yar ku xiraa. waa inta maqliga iyo waxa la soo diyaarsanayo adi 30 minutes ina ku xirtid bac way fiican tahay wali fridge-ka aad sii gelisid tamahay aniga hada koob iyo laba leeyahay inta maqliga la soo baxaayo insha Allah. intaas la isku dhidhiimo dhin maqliste inta la isku dhidhiimo halkaas saaranaya canjeerada korkeeda. okay taarteeda qaaliga maqli ayaan dabka soo saartay waxaan ku soo daray bisinki wax saliid hore kuma daran wad aragtaan waxba ma lahan biyo ma lahan waa la daboolayaa siinay daboolayaa insha Allah. baasiga badaalida isiga isiga kule. okay biyo dhalaya dabkana waa u nusqaaminaa insha Allah. dabkana nusqaanka ka wadaya baaru kara ku tawdiina ma fahanteen insha Allah. markan si fiican dabka uga soo qaado isku soo laabanayna marka aad intu ka karaysa waa idin tusaa insha Allah. biyo dhali doonaa biyihiisaas loo karaa biyo kale ma ku daray saliid ma ku dubay waa sida ugu fudud oo jikna aad uga samaysan kartid suqaar. okay asxaabteeda qaaliga waad aragtaan biyaha uu dhalay ya masha Allah. waa walaaqaya daboolkiisa ku celinaa si fiican nooga karo insha Allah. waa walaaqaya karaal noqdo ilmihii ilmaha ciyaarayaan guri ilmo jooga qaylimo laga weynaya si walba iga daba hadlina dheh wax walba dheh weys iloobayaan ma fahanteen. okay sidaan waaye hadda marka waan daboolayaa hadda xitaa si fiican caadi markaan u walaaqo ay cabaaru daboolnaa uu isku dhegdhege. okay asxaabteeda qaaliga waad aragtaan waa gabagabadii ugu dambeyntii waad aragtaan way dhamaanaysaa saliida biyahan ka wadaa biyaha asaga le uu dhalo waaye ma fahanteen. markii uu qalalo uu qaleel diyaar u noqdo aan idinku soo celinaa insha Allah. hadduuba qaleel diyaar u yahay karaale noqdo baasha iyo qaadaysaa ii shidan carafkiisa lagama sheekeyn karo waayo subaga aad u carfaamaho subaga looda aad u carfaa masha Allah. waliba hadaa la dhigtaa aad ugu fiican waa qalajina ma ahee dhibic yar inay ku soo harto ma rabo
waxyar canjeero lagu qaqabsado canjeerada lagu qaqabsadaan ka rabaa ugaan guduudinayaa saan u walaaqaa intan dambe oo guduudinaa ma fahanteen kalarka markuu iska bedelo guduud noqdaa ka dejinaa insha Allah beer ma loo maleeyo kili masha Allah aragtaan qalajinayaa ma rabo wax dhacaan inay yeelato soo qalajinayaa dhibcahaas ma rabo in lagu arko oo qiyaan ah okay isku soo laabanayna marka qalad okay asxaabteeda qaaliga ah waa sidaan rabo haduu noqday waad aragtaan wax qoyaan iyo wax toona ma lahan kalarkiisana maasha Allah brown ka soo noqday ya hada diyaar waayay dabka waa daminayaa soo qaadanaya saxankeeni diyaarsan waxaa ka aruursanaya masha Allah sida ugu fudud oo aad quraac uga dhigan kartid chicken-ka hadaad rabtid soo dhaacaan loo yeelayo qudaar lagu daraayo waa soo gelinaa insha Allah sida loo ingejinayo laakiin barbarooniyaal iyo baradho iyo lagu daraayo karooto insha Allah bilowga mataga digsiga waa kaasa digsiga waxaa ku karsanay waa kana chicken-keeni masha Allah waxaa ku cunayna waa diyaarinaya insha Allah asagana masha Allah asxaabteeda qaaliga waa tana quraacdeeni oo dhameystiran bigeeskeeda wadato casmiligeeda biyaheeda cadeenka ah qaarteena chicken-ka ah sida ay ku soo baxay canjeerada quruxda badan iyadana waa tana suqaarta iyadana masha Allah masha Allah tabarakallah okay hadaad ka bogato ka faa'iiday saxabteeda qaaliga like saara share sida si ay asxaabtaada u gaarto insha Allah kaamirada way dhaqdhaqaaqaysaa karaali noqdo gacanta ku haya okay hada meel saaraya kaamirada okay position fiican oo laadsanahay anyway gacanta iskaga haynaya hadaa rabo diyaar waa hadda laakiin hada meel u helay
ما شاء الله. marka asxaabteeda daan nagu cusub tahay ku soo dhaw channelka waa channelkaaga waa channelka ummadda Soomaaliyeed. haddaad hore noola joogtay waad ku mahadsan tahay mar walba daawashadaada. kommentiyada quruxda badan aad ii rabtaan waan arkaa waan ka soo jawaabaa inta badan. ما شاء الله سida noogu sii wada. okay qayr ayaan idin dhaafay insha Allah. كم لايت كلو دمينايا كي كراي لايت كي دميي وتا ايدو لايت كلو دميي ساسان بي ku qorsan tahay mala ya